dadka ugu badan ee ay tacadiyadu ku dhacaan waa caruurta. Hablaha yaryar iyo inamada yaryar waa dadka ugu badan. Metaal ahaan, haddii bisha tan waa metaal ahaan, yacni xaqiiqaadka marka aynu ka hadlayno waa ka badan kartaa, waa ka yaraan kartaa. 30 qof haddii aad metelan bisha tan heshay, waxaa laga yaabaa ilaa 18 inay tahay caruur ka yaryar 18. Kolley caruurta yaryar dee si gaarabaad ama uga naxaysaa ama aad u eegaysaa ama dee ugu ordaysaa, laakiin guud ahaan ayaanu qof kasta oo yimaada oo dhibi ku soo dhacdo aanu ugu shaqaynaa. Run ahaan, rinta aan dirayaana waxa weeyaan dumarkeenni waxaad moodaa miday dani saartay iyo mid ku dayasha saartayba inay gurihii ka baxeenoo caruurihii aan aad loo ilaalin. Sidaan hore kuugu soo sheegayna, muxuu ahayda caruuraha ayay u badan tahay tacdiyada lagu tacdiya, ama deriskooda ha ahaadaan ama xaafad, muxuu ahayda gurigooda ha ahaadaan. Caruuro badan, hablo yaryar oo caruuro 8-9 jir ayaa tacdiyadaasi ku dhacaan. Waxaasina waxa weeyaan hooyadii ama waalidkiiba gurigii ka maqan. Markaas in caruurta hooyooyinku ilaaliyaan oo waalidku caruuraha ilaaliyaan ayaan u dirayaa dadweynaha.